daawo yaal ku soo dhawaada calan sida media kullana hadii aan ugu cusub taa subscribe saar gumbeel ka furo daawo wararkii ugu dambeeyay dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan maxkamadda qalabka sida ayaa u hanjabtay ama dalatay in la soo qabto xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle isla markaasina arrimihii ka dhacay walwalayn ee xasuuqii ba'an halkaas shacab masaakiin halkaas lagu gowracay ayaa iminka waxa la leeyahay in la soo qabto xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo sidoo kale ninkii lagu magacaabay gudoomiyihii walwalayn ayaa la dalbaday in maxkamadda la soo taago ee la keeno magaalada Muqdisho isla markaasina markii shaqo joojin lagu sameeyay kadibna la qabtay Maxamed Siido oo ah gudoomiyaha walwalayn inuu ka dambeeyay dagaaladii sokeeye ee halkaas ka dhacay walwalayn ee sida weyn u gilgilay shacabka Soomaaliyeed isla markaasina caruur iyo hooyooyin iyo dad waalanba halkaas lagu gubay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa si weyn loo raadinayaa xildhibaan Aadan Cabdi Faarax oo kasoo jeedo maamulka Hirshabeelle isla markaasna la doonayo inuu maxkamadda sare ee qalabka sida gaar ahaan gudoomiye shuuti xafiiskiisa si toos u yimaado. Xildhibaan Mayo Mustafa oo asna kasoo jeeda Koonfur Galbeed isla markaasna la doonayo inuu si toos u yimaado xafiiska, kuwaasi oo lagu eedeeyay inay ku lug lahaayeen weeraradii khasaaraha badan dhaliyay ee ka dhacay walwalayn. Sidoo kale ex xildhibaan Traffic ayaa la yiri oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa asagana loo dalbaday inuu yimaado xafiiska xeer ilaalinta guud ee qalabka sida. Sidoo kale waxaa la yiri Gaashaanle Tifow oo asagana ka mid ahaa inuu halkaasi ku lug lahaa falalkii halkaasi ka dhacay. Sidoo kale saraakiil iyo xildhibaano ayaa lagu eedeeyay oo dhammaanba kasoo wada jeedo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, qaarkoodna siyaasiyiin caan ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ayaa waxaa la leeyahay colaadaasi hurinayay. Si kastaba ha ahaatee, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa waxa uu leeyahay dhammaan waa in gacanta lagu soo wada dhigaa, haddii amarka diidaanna waa in si toos loo soo qabtaa. Gudoomiyaha Shabeellaha Hoose ayaa sidoo kale shaqada ka joojiyay gudoomiyaha walwalayn. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Cali Najax ayaa waxa uu shaqo joojin ku sameeyay gudoomiyaha degmada walwalayn iyo ku-xigeenkiisa kadib markii xeer ilaaliyaha soo eedeeyeen ama ku eedeeyeen inuu halkaasi ka riixay dagaaladii halkaasi lagu baabay. Waxaa lagu eedeeyay in gudoomiyaha ku-xigeenka maaliyadda degmada walwalayn ay isna la sheegay in ay sheekada uu ka mid yahay isla markaasina uu la shaqaynayay gudoomiyaha degmada. Haddaba warqadii kasoo baxday Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu yiri in dhammaanba shaqo joojin lagu sameeyey maadaama arrinta lagu haysto ay tahay in ay arrintii dagaalkii ay ka dambeeyeen. Dhinaca kale, war saxaafadeed kasoo baxay guddigii uu madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay xalinta dagaal beeleedkii ka dhacay degmada walwalayn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu faahfaahiyay sidii ay wax u dhaceen iyo waxa uu qabsoomay. Si kastaba ha ahaatee, sidaan hore usoo sheegnayne, xildhibaanadii halkaasi lagu eedeeyay guddigan ayaa qoraal kooban soo saaray oo ku sheegay in colaadaasi ay hurinayeen ama ay lug ku lahaayeen mas-uuliyiin xildhibaano ka kala tirsan labada baarlamaan ee maamulka Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaas oo maxkamadda ciidamada ay dacwad ku soo oogtay isla markaasna la doonayo inay xafiiska yimaadaan. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in baaris ay sameeyeen ay ku ogaadeen in maamulka ka jira degmada walwalayn uu ka qayb qaatay colaadda ka dhex taagan halkaasi isla markaasina uu gudan mas-uuliyaddii maamul ee degmada loo igmaday. Qoraalka ayaa lagu sheegay in Muqdisho loo soo kaxaynayo gudoomiyihii degmada walwalayn ee shaqada laga joojiyey Maxamed Siido oo Cabdiraxmaan, isla markaasina ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed baaris dhammaystiran ay ku sameynayaan doorkii uu ku lahaa gaboodfalladii ka dhanka ahaa degmada walwalayn, iyaduna natiijada kasoo baxda loo soo gudbin doono maxkamadda awoodda leh ee sida lagu yiri war kasoo baxay. Guddiga iyaguna oo u koorgalay in cabashooyinkii odayaasha isla markaasina baaris ay ku sameeyeen dhibaatooyinkii dhacay ee diiwaangelinta dilalkii iyo gaboodfalladii ka dhacay degmada walwalayn, waxaana wax laga qoray dhibanayaashii dhibtu soo gaartay. Waxa uu sidoo kale oo ifbaxay in tirada guud ee ka geeriyootay dagaalkii sokeeye ee halkaasi ku dhacday 24 ruux, kuwaas oo 9 ka mid ah ay ku geeriyoodeen dagaalka saf ahaa oo halkaasi ku dhacay oo ka dhacay 15 qofood loo dilay qaab argoosiya isla markaasina si naxariis darro ah oo anshax xumo leh loo dilay ayaa lagu yiri warka saxaafadda ee kasoo baxay halkaasi. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in gudaha degmada walwalayn ay ku dhaceen dembiyo isugu jira dhac, barakac iyo kufsi, ayna jireen isbaarooyin yaalla gudaha degmada walwalayn oo ay dhigteen maleeshiyaad beeleed oo colaadda u dhaxaysay. Si kastaba ha ahaatee, maxkamadda ayaa ugu dambeyntii fartay in xildhibaanadaasi isa soo xaadiriyaan isla markaasina ay yimaadaan meeshii loogu talagalay in halkaasi maxkamadda loogu furo. Dhinaca kale, Muqdisho dhakhtar laga helay cudurka caabuqa 19 oo ka hadlay sida cudurkani ugu qaaday isla markaasina fariin xasaasiya usoo diray reer Muqdisho. Dhakhtarkii labaad ee laga helay magaalada Muqdisho cudurka caabuqa 19 ayaa ka hadlay xaaladdiisii iyo sida uu u malaynayay inuu cudurkani ku qaaday.
دكتور محمد عثمان محمد النسيم او كتيرسان وزارة عافيمات كصومال يكون هولن لتعاليد الددك او عذر كعابق السقال التون سوفي تي ايا شيغي اني حاتن حالة دي سوناك سنتهي او اي كي يرادين على مده او هري اسوغو اركي سيدا قفع ينافتي او كده جيسو ما قرانا يا سيدا آن كو قادي حنون كاني يو قفك آن كا قادي بل سيو حان امالين يا اني يهين دادتي او حاليلي عابق سقال التون اي آن لتعاليني ايو يلي دكتر محمد نسيم او او رميي ورباهنتا وحو شاقي دكتر نسيم إني آدو آدك تهين قفك أو نقادو قريقيسا إساقو برتي إنو صبح وليبا ككعو شاقتاقو إساقو آلقب سنكرين نولاش قريقا جوكتا أحسيدا أيو يري دكتر محمد عثمان وحو برشاد الصوماريد وجيدي التلوي المهيم آه أو لحرير عودك عابو قساقالي طبان لمركاتين اللو باهن يهي قف والبا إنو كفايدستو talada ugu horeysa ee aan bulshada siinayo ayaa ah waa inay raacaan fariimaha iyo wacyigelinta kaga imaanaya wasaaradda caafimaadka midda labaadna waa inay nadaafadda ku dadaalaan oo markasta gacmaha iska dhaqaan ayna ku dadaalaan inay dadka kala fogaadaan haddii aad isku aragto calaamadaha caabuqa 19 ee fayruska ah fadlan gurigaaga joog kana fogow dadka kula nool guriga kadibna la xiriir bahda caafimaadka adigoo si hufan u raacaya talooyinka ay ku siiyaan ayuu yiri dr maxamed cismaan dr maxamed cismaan guuleed oo ka howlgala isbitaalka digfeer ayaa shalay shaaciyey in cudurka laga helay kadib oo gurigiisa isku karantiilay islamarkaasina halkaasi uu xanuunkiisa kula soo tacaalay si kastaba ha ahaatee dadka soomaaliyeed ee magaalada muqdisho ku nool iyo dhammaan soomaaliya ayaa waxaa loogu digayaa inay iminka isa sii adkeeyaan islamarkaasina guryahooda oo joogaan aysan ayaga lugahooda ku raadsanin si kastaba ha ahaatee talooyinka ayaa isa soo taraya madaxweyne farmaajo ayaa maanta markii ugu dambeysay ka hadlay islamarkaasina sheegay shacabka soomaaliyeed inay is ilaaliyaan islamarkaasina cudurkani meel loogu soo wada jeesto madaxweyne farmaajo hal arrin ku qanciyay hogaamiyaasha kasoo horjeeda ee mucaaradka ee doorashada 2020-2021 islamarkaasina si la yaab loogu qanciyay madaxweynaha ayaa waxa uu doonayaa dhammaan saamilayda siyaasadda ee kasoo horjeeda sida madaxdii hore ee dalka soo qabatay in uu ka qanciyo inay doorasho dalka ka dhacayso si kastaba ha ahaatee arrintan ayaan la ogin inay xaqiiq tahay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdillaahi maxamed farmaajo ayaa ka qanciyay mucaaradkiisa inaysan jiri doonin marmarsiyo oo cudurka caabuqa 19 looga dhigi doono in muddo kororsi ay dowladdiisa samayso isagoona ku celceliyey in doorashada waqtigeeda ay ku dhacayso taas ayaana la ogeyn inuu ka dhabayn doono madaxweyne farmaajo islamarkaasina macquul ay tahay inuu iskaga dejinayo waadiga kusoo foodleh ee ah mucaaradka dowladda federaalka soomaaliya maamul goboleedyada dhammaan ayaa kasoo horjeeda inay dowladda ku darsado sidoo kale madaxdii hore siyaasiyiintii hore dhammaan qof kasta oo siyaasadda soomaaliya rajo kale ayaa kasoo horjeeda inay dowladda federaalka soomaaliya ay baajiso doorashooyinka madaxweyne farmaajo ayaa sheegay in xoogga ay saari doonta sidii doorasho midaysan gudaha dalka kaga qabsoomi lahayd isagoona tilmaamay inaysan suurtagal ahayn in cudurka caabuqa 19 dartiis oo dalka ku faafaya doorasho dadweyne loo qaban waayo ayuu yiri si kastaba ha ahaatee waxaa macquul ayuu yiri kahor inta aysan cudurkani intaan doorashada la gaarin cudurkani baaboo si kastaba ha ahaatee laakiin waxaa lama huraan ahay in cudurkani la xakameeyo ilaahayna naga qaado ayaan rajaynaynaa hogaamiyaasha mucaaradka ee dowladda ayaa marar badan ka digay in dib loo dhigayo doorashada iyadoona lagu marmarsiyoonayo in dalka uu ku jiro xaalad khatar ah iyo musiibo qaran loona baahan yahay in wadajir looga gudbo arrintani si kastaba ha ahaatee mucaaradka ayaa gebi ahaanba ka biyadiiday xataa in hal maalin aan lagu darin madaxweynaha soomaaliya ayaa horey u shaaciyey in dalka uu ku jiro xaalad doorasho kadib markii uu saxiixay sharciga doorashooyinka oo lasoo marsiiyey labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya islamarkaasina asiga uu qalinka ku duugay mar haddii uu qalinka ku duugay waxaa lama maarmaan ah doorashadani xilligeeda ku dhacday islamarkaasina saxiixii uu saxiixay uusan ka bixi karin ayaa warbixinta lagu yiri si kastaba ha ahaatee mucaaradka ayaa tan laga yaabaa inay ku qancaan maadaama madaxweyne farmaajo uu yiri ilaa iyo ilaabo xilligeedu way dhacaysaa doorashada dalka islamarkaasina xan hoose ayaa socota oo ah in oo arrintaasi ku qancinayo mucaaradka islamarkaasina mar keliya lagu waabariisan doono inuu doorashadii dib u dhigay ayaa macquul ah